قاب فضود وأدقوا جوجو سوماليا موبايل كاد استعمالها فيسبوك على عكاك سمين كرسي هذا وين أجا هاي إن بدنا إن كمذا وحي فيسبوك واستعمالان إن كره الله صاحب بدود إن كلاس على أخبارات إشي كوينك يسدوا كل إن كم داشان لكن ما أنتوا حكي قدام بيو سيدا سك دون أيات فيسبوك استعمال كرتها أدقوا جوجو سوماليا أيات فيسبوك كسمين كرتها لعق لما ذا خف جوجو مريكا كتن وكسميو لكن وأدق إدال كذا مركور محدو بانتاي وحدو بانتاي إن تفهمتي sida ugu fudud ee Facebook lacag looga sameyn karo kadib hadii aad isfahantid muqaalkan ayaad u raacaysaa step by step muqaalkan wuxuu ka koobnaan doonaa afar qaybood oo kala duwan muqaalka dhameystirana waxaad ka heli kartaa YouTube kana @abdishkurhajam laakin Facebook ga iyo sidoo kale baraha bulshada ee kale waxaad ka heli kartaa iyagoo qayb qayb ah oo waxaan u qaybi doonaa ila afar qaybood oo kala duwan hadaba hadii aad xiseenaysid in Facebook aad lacag ka sameysid adigoo jooga Soomaaliya cid kale aan u baahnayn muqaalkan waa kaagay waxaan kala rabaa inaan ku sheego muqaalkan aan kugu soo diyaariyay free course waa macluumaad kala duwan oo ah khibradeeda dabcan muqaalkan mid lamid ah kuma jiro internetka ama af Soomaali ha noqdo ama af Ingiriis ha noqdo ama af kasto adduunka ha jiro sababtoo ah waa aniga khibradeeda waa aniga waxaan isticmaalo waa aniga waxaan ku caawiyay aad u fara badan muqaalkan waxaan rajaynayaa ugu yaraan hadduu 10 qofood noloshooda wax ka bedelo waa igu filan tahay laakin haddii aad tahay qof han leh waqti geli oo daawo waxaan keli kartaa YouTube keen isagoo dhameystiran oo free course ah muqaalkan waxaan geliyay waqti aad u fara badan hadii waqtigaas aad u fara badan aad iga mahad celinaysid like ino sar muqaalka markii hore sidoo kale hadii aad xiiseynaysid fursadaha noocan oo kale ah internetka lacagta looga sameeyo fadlan taabo subscribe maalmahan dadka daawanaya YouTube keena dadka subscribe ka ah iyo ku subscribe ka ahayn waxa aad u badan kuwa subscribe ka ahayn taasina algorithmka YouTube kama caawinayso marka hadii aad caawinaysid ama taageeraysid subscribe ino sar notification kana furo si mar walba muqaal aan soo gelino uu ku soo gaaro muqaalad anaga soo gudbino ma ahan muqaal caadi ah waa muqaal anaga aan way aragnimadeena ku soo gudbino muqaalka dadka inay soo weydiyaan ama su'aalaha dadka inay soo weydiyaan marka ka jawaabeynaan waxaan isku dayna inaan si practical u soo sameyno kadibna aan idin isku wadaagno marka juhdigaas oo dhan maadaama aan bixineyno adiga inaan reglisid aad baa runtii muhiim u tahay okay hadaba aan ugu gudbino mowduuceena maanta marka hore waxaan sameysanaynaa facebook Facebook sida loo sameeyay dad badan aan aqoonin adiga ina taqaanida laga yaaba laakin dad badan aan jiro oo Facebook meel laga mar aqoonin oo sida Facebook loo sameeyay aqoonin dadkaas ayaan rabaa inaan u daneeyo marka ugu horeysa marka waxaan sameeynaa insha Allah waxaan tigi doonaa browser keenna marka ugu horeysa waxaan leedahay create account marka aad dhahdid kadibna wuxuu ku keen doonaa dabcan foomkii aad buuxinaysay ee Facebook halka marka waxa gelinaysa magacaada koowaad first name kaada gelinay halkan last name kaada hoosna waxaan ku sameysan kartaa mobile ama email sidoo kale password-kaaga sameysan kartaa xilliga dhalatay male iyo female waxa aad tahay male iyo female marka wax kala maahan waa rag iyo dumar marka rag iyo dumar gaalada wax kala yaqaan laakiin anaga muslimnahay rag iyo dumar oo kaliya ayaa dalbanaysa waxaan kugu talinayaa mar walba inaad isticmaashid email si aad email u isticmaashid waxa muhiim ah ina marka hore soo sameysatid gmail sababtoo ah telefoon nambarka wadanka ka kuuri kartaa telefoonka iska bedeli kartaa telefoon nambarka ku sameysanin email ka marka hore soo sameeyna marka aan tageyna gmail ka tageyna kadib waxa leenahay account no samee okay sidoo kale halka waxa gelinaysa magacaada magaca koowaad gelinaysa last name kaada gelinaysa email ka ku sameysay leed facebook ayaa hada sameysanaysa marka waxa ka dhiganaa abdishakur FB ama Facebook aad kasoo gaabshay FB daas 2023@gmail.com dabcan email kaas lama haysto waa jira waa sameysan karnaa okay marka sidaan u sameysano haas waxa gelinaysa password marka la hadana confirm aad leedahay password marka la gelinaysa marka password marka sameysanaysa han noqdo password adag password marka sameynaysid waa inuu ka koobnaado xarfo yaani magac oo kale xarfo waa inuu ka koobnaado number waa inuu ku jiro calaamada dollarka kale inuu ku jirto xarfaha mid kamid waa inuu ka bitaal yahay waxaaba noocaas ku qasay macnaha ee lama rabo kaliya 1 2 3 4 5 6 inaad ahayd marka mar walba password sameysanaysidna kan gmail ka ku kaaga doonaada midka facebook nakas marka aad dhalid halkaan waxa gelinaysa telefoon nambarkaada meesha macluumaad ugu muhiimsan ee gelinaysa halkaan oo kale waxa gelinaysa telefoon nambarkaada hadii aad Soomaali joogtid oo kale Soomaaliya dooranaysa hadii aad Yurub iyo Mareykan wadan ala wadanka joogtid dooranaysa meesha waxa gelinaysa email adiga hadda email hore leedahay email kaada halkaan gelinaysa haddii kale qof aad ku kalsoon tahay emailkiisa halkaan gelinaysa recovery emailka aad u muhiim u yahay haddii aad email kale haysanin laba email aad sameysanaysa email kastana email kale waxa uu dhigaysa recovery marka recovery emailka aad u muhiim u yahay tusaale ka haddii gmailkaada laga jabsado kale si aad u soo ceshato waa inaad recovery emailkaada taqaanid okay
oo aad gali kartid macnaheedu lagu soo diri karo code ee way ahay maalinta oo aad dhalatay gelinay yaani bisha dhalatay maalinta aad dhalatay gelinaysa iyo sanadka aad dhalatay halkan waxa ka dooranaysa genderka oo rag iyo dumar male iyo female gaalada iyo waxa kale doortaan oo muslim ah iyaga laakin adiga male ama female rag iyo dumar waxu dhexay ma jiraan akoonki gmail kanu sameysan yahay akoonka gmail kan waxa soo sameysanay waxa ugu tala galnay inaan facebook ga email u helno marka email ka ugu tala galnay facebook sameysano ayaa hadda soo sameysanay marka hadda facebook geyn wa sameysan karnaa adigoo email haysanin facebook account inaad sameysato ma fiicno sababtoo ah number ku sameysatid numberka waa ka guuri kartaa yaani hadii tusaale kale laga jabsado kale hadhow inaad soo celiso kale dhibaato badan ka mari kartaa marka waxa fiican inaad email isticmaashid taleefan numberkan hadhow meel kale gudaha gashan kartaa ma fahanta hadda ma koorsadan muhiim ahan inaan ku sii faahfaahino gmailka iyo sida loo ammaankiisa loo sago iyo muhiimadiisa iyo sidoo kale waxaa jirta koorso kale oo free ah oo sida youtube-ka lacag looga sameeyo aan idiin soo diyaariyey taasna soo gelin doonaa insha allah youtube-keena ama already inaa soo geliya laga yaabaa marka taasna hadii aad xiiseynaysid tag qaybta oo muuqaalada oo videos ay ku qorantaa youtube-ka kadibna halkaasaa ka heli kartaa haddii aad dabcan xiiseynaysid barnaamijyada noocaasna subscribe saara youtube-ka waa maasan tahay facebook-na follow waa saari kartaa okay marka facebook ayna rabna inaan samaysano okay facebook-ga halkaan imaanayna marka okay halkaan marka imaano waxaa halkaan gelinaynaa emailka aan soo samaysanay abdishakuur f b oo ah facebook laga soo gaabshay 2023@gmail.com okay magacaada ama magaca awoga ha ahaada hadduu doono magacee aad xusin kartid ah hal xaraf oo kamid inaad capital ka dhigtay magacaas iyo waxaa lagaa rabaa maaragtay in number aad ku dirtid oo nambara aad xusuusan kartid oo kale 4 number 5 number aad xasuusid kadibna halkan waxaa ka dooranaysaa maalinta aad dhalatay iyo yacni taariikh saxa oo baasaboor kugu qoran aa rabaa oo aadan ilaaweynin female email rag iyo dumar waad dooranaysaa kadibna facebook sidaas ayaa ku samaysanaysaa okay aan ugu duwno marka nanka step hadda baaswiirkaa samaynaynaa okay baaswiirka markaasaan usoo gelino taariikhda dhalashadii waxaa gelinaynaa marka waxaa leenahay sign up marka haddii account ahar oo leedu raadinaysa wuxuu ku leeyahay ma raadinaysaa marka waxaa leenaha maya create new account account cusub noo sameeya leenaha marka hadda jaa waxaa baratay sida gmail loo sameysto sida facebook loo sameysto sida baswoord adag loo sameysto marka hadda waxaa la hubinaya emailkii emailka waxaan ugala soo diray code codekaas halkaan gelinaynaa halkaanaan gelinaynaa codekii oo ujeedaa haye si loo hubiyo gmailkaas inuu sax yahay codeka waa kan la soo diray waa soo qaadaynaa continue dha marka okay good account confirmed account waan ulisimi hadda si saxa u samaysata layiri facebookaada waana hubisay emailkaada marka okay waa sii soconana marka hadda facebookii ayaa gudaha u gelaynaa facebookaan aan samaysanay macluumaad kale laga rabaa inaad samaysid tusaale oo kale facebook marka halkaan soo geshid oo aad magacaada kusoo dhafatid waxaad imaan kartaa qaybtan boosidka qaybtan waa marka macluumaadka aad soo geliso waaye qaybtan aboutka markaad tagtid overview halkan oo kale waxaa geli kartaa shaqadaada ama meesha aad ka shaqaysid maaragtay halkan waxaa geli kartaa dugsigii sare halkan jaamacadda dhigatay magaaladaada aad ku nooshahay magaalada maaragtay hometownka ah oo aad ka timid oo kasoo jeedid dabcan xaaladaada xiriirkaada haddaa xaas qabtid oo kale maariyada dhehaysaa haddii aad single tahayna single dhehe sidoo kale shaqooyinkaada oo kale halkan aad ku qori kartaa meesha aad ka shaqaysid collegekaada ama meesha aad wax ka baratay high schoolkaada okay meelaha aad ku nooshay magaalada aad kusoo noolaan jirtay magaalada hadda aad ku nooshahay current city waaye meesha aad ku nooshahay hadda waa magaalada hadda aad ku nooshahay hometownka waa magaalada aad kasoo jeedo magaalooyin kaloo aad kusoo noolaata haday jiraan aad ku qori kartaa contact informationka meeshaan oo kale emailkaadaa gelinay meeshaana taleefankaadaa gelinay marka taleefanka meesha in la geliya fiican okay websitekaada halkaana gelin kartaa halkaana social linkkaada gelin kartaa waa website iyo social linkas familkaada iyo relationshipkan halkaana ka buubixin kartaa macluumaad adiga kugu saabsan hadday jiraan halkaana kusii qori kartaa ma fahanta magacaada oo kale sida loogu dhawaaqo adduunka isku sii looguma dhawaaqo magacyada life eventes dhacdooy yacni barnaamijyo ama xaflado waxaa ka qayb gasha haday jiraan halkaana ku qori kartaa marka facebooka waa macluumaadkaada shaqsiga ah macluumaadkaada shaqsiga markaa soo wada qorin aad ugu taxadar halkaana profile picturekaa ka bedeli kartaa halkaasaad taabanaysaa waxaa dhigi kartaa soo upload garay profile picture hadda adaa sawir soo upload garayo sawirkiiga halkaan soo fuulaya halkaana waxaa kasoo geli kartaa cover photo cover photo waxaa loogu talagalay shaqada aqbatid ama waxyaabaha ka shaqaysa sawir muujinaya adigoo xafiiskaada oo kale joogo adigoo shaqo qabanay sidoo kale haddii aad tahay qof korontaysta adoo korontada ka shaqaynayo kale cover photo ka dhiganaysaa
ماشي أنا بروفايل بيجي كم حلقة تلاقي لي صور تاسر عمله حتى صور كوجي دقاق ويا له ما ذحي يوجي صور وحال ربع وجي هذا إيو سدي صور كتاسر عمله قالوا كله بروفايل بيجي الله مفهوم وجي هذا ما ذي في الأركرة أوكي معلومات كاس مركب واسكت بيزك وحتيجي نمر كمال كله معلومات كله ربع ننسيه هل كان عطابني ساعة صور كم معا عارف قرن تاعي كده من حلقة ده سيتنج كده من حلقة ده هاي مركب لسيتنج هسي عطابني ساعة qaybta marka ihtimaalid halkaan oo kale magacaada ka bedeli karta halkaan username ma ka sameysan karta username ko kale waxa ka caawinaysa in si fudud loo heli karo facebook.com/ oo kale magacaada magac yar oo lagu fahmi karo in faant okay haddani oo kale halkaan waxa ku isticmaalaa @abdishakurhm facebook.com/ abdishakurhm abdishakur xuseen maxamed marka username waa muhiim oo sameysan karta sidoo kale meeshaan oo kale memorization marka dhamaatid oo kale account-kaaga qofka la wareegay iyo go'aanada laga gaaray oo kale ka fiirinaysa meeshaan marka facebook macluumaad badan ku jiro hadii facebook oo kale cilad ka haysto ama ma aragtay in wax laga caawiyo ay rabtid oo kale dabcan telegram keen oo kale ayaad imaaneysa halkaas aad soo join gareeyneysa sidoo kale su'aasha aad qabtid oo kale comment ayaa igu soo qori kartaa waxa isku day doonaa in reply ku soo galo ama hadii kale telegram ku kala daatimaadid waxa isku day doonaa insha Allah inaan su'aalaha halka lagu soo qoro commentiga badanaa jawaabada ku soo qoraan marka telegramka soo follow gareen insha Allah join leh linkigiisa waxa ka heli kartaa descriptionka marka qaybta anaga arrano waa qaybtan securityga qaybtan security marka timaadido kale waxa muhiim ah inaad hubisid meesha inay kugu sameysan tahay two factor authentication hadii facebook aad usan lahayn two factor authentication yaani wax walba kugu dhici karo facebook waa laga jabsan kara dhibul baa ku gaari karo waxa weydiin kartaa marka sidee loo sameeyaa two factor authentication okay waxa jira muqaal aan ka diyaariyay waxa damaanaysa youtube-ka marka imaadid youtube-ka waxa kor ku soo qoraysa youtube daraadina soo gal abdishakur hm waxa ku soo qoraysa meeshan qaybtan kore okay facebook kala muqaal aan ka diyaariyay jiro hadaa ratina waxa taabanaysa channel-ka magaciisa ku dhufanay kadib waxa tagaysa videos kadibna waxa tagaysa muqaalkaana tagaysa waqti soo doona insha Allah waa kana halis ma ku jira facebook-gaaga halis ay ku jirtaa xogtaada hadii aadan haysan app-kan application ka muhiim waa two factor authentication alla runti inaad sameysidna kugu la talinaya marka muqaalkaas runti soo daawo two factor authentication facebook aad u sameysaa waa muhiim hadii aad leedahay maqaayad hadii aad leedahay goob ganacsi hadii aad leedahay pharmacy hadii aad leedahay carwo dhar lagu gado hadii aad leedahay goob ganacsi iyo hadii aadan lahaynba oo aad tahay qof content creator ah oo raba inuu macluumaad soo gudbiyo hadii aad tahay qof wax yaqaano hadii aad tahay macallin jiimka hadii aad tahay maarato qof wax yaqaano waxa doonta adiga taqaanid waa ku soo gudbirtaa facebook aad marka facebook hadda aan sameeyney waa facebook profile qofku xalal rabaa inuu sameesto hal facebook oo kaliya laakin facebook aad waxa ku dhex sameysan kartaa boqolaal facebook page aad ku dhex sameysan kartaa marka si aad page u sameysato waxa sameyn kartaa meeshaan ay ku qoran tahay calaamadan qaybtan hoose ayaa dabaneysa page sa taabaneysa halka marka waxa taabaneysa ay ku qoran tahay balaas amal create new page alaada marka page cusub markaas sameeyay sidoo kale page name ka ku qoraysa fursadaha internetka oo kala bixinina fursadaha internetka oo bixinina page ka magaciis ka tagrigiisa waxa ka dhigeyna okay digital creator hadda fursadihi waa u jeeda halkaan ka soo baxay macluumaadka ku qoraysa halkaan page kan waxaan ugu tala galay inaan ku soo gudbiyo macluumaadka la xiriira ganacsiyada online-ka hadda marka ujeeda jaa page wana loo sameeyay waa ujeedna halkan ka arki karnaa desktop review waaye marka waxaan leenahay create page yacni page inaad sameysa minit kugu ma qaadanayso sidaas aad u samaynaysaa mobile hadda isticmaalaysiina waa la mid page sa taabanaysaa create page leleeda okay halkan oo kale waxaa gelinaysaa website haddii aad leedahay taleefan numberka adaa gelinay emailka adaa gelinay emailkayga kale waxaa leenahay abdishakur facebook 2023@gmail.com okay marka emailka hadda email ana aan isticmaalo maahan waa email tabar ahaan aan video ku siinayo facebookan facebook isticmaalo maahan page-kan page isticmaalo maahan waxaan odhan for education waa idinkale inuu tusinaa mafahanta marka magaalada oo kale halkaan geli kartaa zip code-ka halkaan geli kartaa address-ka halkaas aad gelinaysaa saacadaha aad shaqaysidoo kale halkaan ka dooran kartaa ka gudub marka profile picture halkaan soo dooranaysaa hadda halkaan taabto profile picture soo gelin karaa kadib profile picture halkaan soo gala profile picture u jeeda calaamada madaxa iyo wajiga in laga wajiga qofka
iyo intiisa hore yaani profile picture waa hadda sidaas oo kale ma fahanta in wajiga ilaa iyo inta kor la arkaa qofka cover button waxa lagu talagalay shaqada aqabtid gadaal oo kala dhigay shaqada aqabtid oo kale hadii aad qof oo computer ama wax designer oo kale ama qof maaratay ka shaqeeyo waxaas ama hadii shirkad dhisma oo kale ay too kale shaqada aqabtid adigoo shaqadii ku dhex jiray waxyaabaha qabinaysa oo kale arkay waa ma fahanta okay hadda waxa gudbi ina next ay leenahay connect whatsapp whatsapp kala ku xiri karta su'aalo kale ee wadanka halkan ka doraneysa nambarkan halkaas aad gelinaysa hadda escape baa leenahay marka macluumaadkan dhaw runti waa muhiim saaxiibo ku dirsaa lagu yiri ninkaas iska dheh page notification or profile dan iska dheh hadda marka page kii sidaas ku sameeyne marka qof kasta oo raba inuu page sameesto facebook ina page ka sameesto waa free waa bilaash wax lacag ma hadda waxaan kala tag tour leedahay ninkaas iska dhehaysa next dan wuxuu ku baraa macnaha sida page loo isticmaalo ma fahanta okay marka hadda facebook page ki fursadaha internetka sidaas ayaa page ku sameysanay maanta wixii ka dambeeyay base sida loo sameeyo qof ha weydiinin mobilekaad waa ka samaysan kartaa computer waa ka samaysan kartaa marka page markaas sidaa u samaysatid oo kale oo page ka sidaa u haysatid waxaa isweydiin kartaa marka page kii sidee lacag uga sameeyaa su'aasha ugu muhiimsan dadka badan isweydiiyaan waa taas marka hore facebook inta lacag inta laga sameeyay la gaarin page ka markaas sidaa u samaysatid horta waa inaa profile page u samaysatid hadda f taan waxa waaye maadaama magac uu ka bilaabanayo f ka bilaabanayo sidaas ayuu f soo qaatay laakiin meeshaan sawirkaada gelinay gadaalna waxaa gelinaysaa adigoo shaqadii aan qabanaysa ku dhex jira gelinay okay marka intaan samaysid waxaa u baahan tahay marka inaad fahamtid sida loo isticmaalo facebook ama sida loo maamulo meesha kuwada ku tusinaya waxaa waaye meeshaan ay ku qoran tahay sitka taabanaysaa sitin taabo markaa sitin taabatid marka imaadid oo kale bejka magaciisa halkaana ka bedeli kartaa username halkaan ugu samayn kartaa facebook markaa isticmaalaysidna username-ka muhiim waaye weliba waxaan u malaynayaa marka dad xoogaa heshid 200 qof oo caam markay kusoo falogareysa kadib waa samaysan kartaa ama maarta 100 qof oo camal ama 20 qof samaha adiga qofba siyaa loogu fasaxaa laakiin isla haddoo kale anagoo waxba laagin la soo siinin ama fuluna la soo siinin ma samayn karno marka intaa samayno waxaa taabanayna halkan meesha ay ku qoran tahay new page experience new page experience waa meesha ugu muhiimsan tusaale oo kale facebook-gaada haddii lagu haysto hadda waxaa laga yaabaa inaad facebook page leedahay laakiin aad isweydiineyso maxaa lacag uga sameyn la'ah waxaa taabanaysaa page quality haddii lagu dhaho sax lagu saaro calaamad cagaara halkan ku qoran tahay oo page has no issues lagu dhaho lacag waa ka samayn kartaa haddii shuruudaha kale aad buuxisid laakiin haddii halkan lagugu haysto oo halkan aadan maaragta ku haysanin waa macnaha oo gudud far gudud lagu soo qoro oo lagaa xinabay halkaas kama samayn kartid marka meeshaas waa jagaran kartaa laakiin hadda page access tusaale oo kale bejkan hadda aad samaynay waxaan rabaa inaan qof kale admin uga dhigo tusaale oo kale hadda adiga waxaa joogtaa soomaaliya soomaaliya markaad joogtid bej inaad soomaaliya ku samaysid waxaa ka fiican qof maraykanka ama yurub joogo inuu bej soo sameeyo markuu bejka qofkaas sameeyo adiga haddii aad joogtid soomaaliya oo kale wuxuu kaaga dhigayaa bejkii inaad la maamuli kartid marka adnew ayaa leedahay oo halkan oo kale adnew ayaa taabanaysaa adnew markaad taabatid nakasta ayaa leedahay halkaana waxay ku qoreysaa yacni magaca ku isticmaashid facebooka tusaale oo kale hadda waxaa ku qoreynaa cabdishakuur oo kale cabdishakuur isbisa dhahaa xuseen cabdishakuur xuseenyaal badanaa jiro halkaana cabdishakuur xuseen ka dhex raadinaa kuma jira soomaan okay halkaana marka waxaa leeyahay cabdishakuur emailka uu ku isticmaalo facebookiisa halkan ku qor search by name or email waxaa ku raadin kartaa email ama magac marka emailka ku isticmaala facebookiga hadaad taqaanido kale halkaanaa gelinaysaa haddii kale waxaa gelinaysaa magaciiga hadda magac kuusoo qaban waayo waxaa soo koobeynaysaa url-ka kadibna halkaana imaanaysa waxaa ku leedahay basti markiiba waxaa isoo baxay cabdishakuur hadda cabdishakuur oo kale rabaa facebooka inaan ka dhigo maaragtay inuu maamuli karo marka haddii aan halkan taabto bejka cabdishakuur awoodda aan leeyaho kale u yeelanaa macnaha adminu noqonaa haddii laakiin aada ku sameyna sidaas oo caadi a u gelisid awood wuxuu u yeelanaa inuu noqdo editor oo keliya oo wax soo gelin karo dadka u jawaabi karo messajida laakiin facebooka maarata kaama tiri karo kaama bixin karo adiga kaalama wareegi karo ma fahanta marka gif accessaa leedahay markaa gif access dhahdid halkaasaa taabanaysaa kadib baasuurkaa gelinaya halkan markaa baasuurka gelisid wax cabdishakuuraa la rabo marka inuu soo aqbalo 31 maalmood gudaheed inuu kusoo aqbalo waaye haddii uu 31 maalmood gudaheed kusoo aqbali waayena yacni invitationkii waa dhaca ma fahanta marka sida bejka loo maamulo waa sidaas marka muhiimadda aan rabaa waxay tahay qaybta ugu muhiimsan waa qaybtan haddii soomaaliya aad joogtid facebooka aad isticmaalaysid
يبيش كأيس ماليس اللي بضوه وإن لوصة مايو ودن دي بدأه مركز رواينا فهنتي قف دي بدأه أو مرايكن أو يورب جوجو أو إيه الكذا أو كوكل صنط هاي أو أديك ما أنت معرتي جوش هذا جعل أي الله الله يسمح حلال هاي ولا لو فيسبوك بروفايل إيسو سمي قفنت سمع فيسبوك بروفايل إيسو سمي فيسبوك بروفايل سيد الله سمي هدونا أقولين مقال كان قدر حصاد هذا فيسبوك بروفايل أو كوسا مينها كيس ماهن وامد كلو أديك وكوسا مينها marku ku sameeyo facebook profile ki ay wuxuu kaaga dhex sameeynaa page page marku kaaga dhex sameeyo facebook profile ki ay wuxuu ku soo diraya password-ka facebook lagu galo ma fahantay password-ka facebook lagu galo marka isticmaalaysa marka Soomaali ka macaynaysid ma fahantay waxa ka kacinaysa server aan ku tusi doono sida loo isticmaalo server kaas marka isticmaalaysid waxa ku suurtagal ah adigu jooga Soomaaliya inaad facebook aad ka isticmaali kartid qof ku soo sameeyo wadanka uu joogo tusaale kale qofkaas wuxuu joogaa Mareykanka فيسبوك هذه وحكي استعمالها في أمريكا سيدو لوغ استعمالها يعني step by step هذه قد حسيني سئلة صعوب طبعا هوبي إنها سبسكرايب تابتت أما فلو سو تابتت لايك نموغالك سارتت وحرجينا واحد بدينا كفايد إن شاء الله أوكي مركا هالكا إتاقين تامركا أو فيسبوك سيدو دقوف لوغو حيرا عنكو براي واكاسو اللعبانينا مركا لو حانتقينا هالكانا تابانينا هومكا هالكاس هومكا تابانينا waxaa tagayna markale fursadaha internetka magaca ku dhufanayna page-ka waxa taabanay meesha ay ku qoran tahay business meta business suite halkaas taabanaysa marka halka imaano meta business suite marka imaano waa ogtihiin facebook waxa la wareegtay magaceeda loo bedelay meta yaani shirkadda facebook magaceeda waxa loo bedelay meta marka wax badan isbedelay marka halkaana taabanaysa kore waxa sameeynaa marka waxa jiraa create business account waxa sameeynaa ma fahantay مرعى وحابي حيننا عند شكوره كله هذا بيجي أقول سمع لنا أما فرصته هو كله بحيننا فهمت فرصته بيسا بحيننا مرعى وحكريجة سا عند شكور last name نما حكريجة سا محمد business email وحكريجة سا عند شكور facebook 2023@gmail.com فهمت عند شكور fb 2023@gmail.com create business account كام مركو حيا بدنا كوسور تقولنا يا مركز ميست waxa baa sameeyna somehow iney mo advance dhina laga yaaba laakiin isku day door mar daawo insha Allah faahmi doonta waxaan isku day doona muqaal kale si jilcina ina soo sameeyo insha Allah markay sidaan tahay markaa waxa leenahay waxa lagu dhahay why do you want to claim into the business marka kano kala sheeganeena ma fahantay anaga iska lakan next ya leenahay qof kale ma ku dareysa maya hadii artido kala business account kaad qof kale ku dari karta employee ka dhigi karta business admin ka dhigi karta ma fahantay iskii baa leedahay kadib waxa leedahay continue marka bis account hadda sameysan Facebook bis account sida loo sameeyaa dadada aqoonin wixii maanta ka dambeeyay waa taqaana marka halka marka taabatid haday waxa ku muuqday business account haday waxa ku muuqday your account oo clear Facebook page bis ku muuqday hadda la ku ku muuqdo fursadaha kale leedahay oo ah business account ma fahantay bis account marka maamulaysid waxa taabanaysa halkaas calaamada 57 marka bis account kaad maamulaysid kadin halkaan ku keenin doona insha Allah business account ka meeshaan laga maamula saaro kale hadii aad dad kale ina ku soo dartid oo kale ad bii wala dhig kartaa hadii aad page ina sheegato tartid oo kale business 57 kadin page sa tagaysa hada hal facebook halkaan ugu jiro ma fahant waxa dhig karna ad asad facebook karo admin ka tahay duu jiro oo adi aan leedahay اما انستغرام اما واس اما على هدو جرو يعني اون را كانو قنسا فيسبوك سيدا عادي قاه وحو كلا بحا وحلو يقانو ادمن اي وحو كلا بحا اونر حدا ماش عادي تسين عايو وماش اونر كاما ملكلا كانو قنسا واي مركا قفك فيسبوك استعمال عايو كلا هدي اونر كيس او جوغو مرايكن كا اي يوروب اي ميلاس او جوغو مركي بالعاك تورا لغا سينا لاك هدو صومالي جوغو صومالي ادويدا ما اقنسانو مركا دي ارت فيسبوك ان اسلو مركي بالعاك سيان واينا لالها بيزنس اكاونت business account sida loo sameeyo waa kan waxaan tusay muqaalkan ku aragteen marka xarijina muqaalka dhameystiran bilow ila dhamaad daawo waa laga yaabaa inuu yahay muqaalka mid dheer laakiin waa muqaal macluumaad tira badan aan ku soo ururiyay macluumaadkan runtii waa hubaa in aad ka helin meel kale oo aan ka ahayn muqaalkan sababta ah waa wax khibradeedii iyo aragnimadeedii ah oo ma ahan muqaal caadi ah oo meel laga heli karo runtii waan jeclahay mar walba waxyaabo exclusive ka ah oo aan isla hadal badan ay caawin karaan noloshooda inaad idin la soo wadaago marka meeshaan oo kale business account-ka wax walba halkaan kala socon kartaa business account information business asset data halkaan keenin kartaa marka waa kaas halkaan oo kale imaaneysa markaan
وحتى أبنى سبيشك مركز حكومة وعلنا ماشي عادي هذا هل كان تمادي ذكرى وهل كان تابتي يعني ستين كاس وإذا بدل إنسان وحيسكو بدل إنسان صوته أو حكوا رح جرتها بيزنس أكون أكون رح جرتها لكن مركز هل كان جوكتي ذكرى بيشك عادي رح جرتها مركز بيشك مركز جوكتي ذكرى وإنسان كريت بوست هدارة بوست يسوق لي كرتها بوست وعواي مقالة يسوق لي كرتها قرالة يسوق لي كرتها صورة يسوق لي كرتها قرال كيف قال كان أقول كرتها السلام عليكم صاحبيال ستين سو دوادا مركا دارت فيديو كسو ديري كرتا مركا فيسبوك فيديو هل كان كسو جلين كرتا صور هل كان كسو جلين كرتا قرال كان هل كان كوغل كرتا دارت هل كان قرال كو بدل كرتا سدا سكدي كرتا و هل كان بريو لغا سمينا يري سدو قرال كو موقنا هوجد سما و بدلي و سي بدل كرتا دارت مركا قرال كا حدا داوع و دي كرتا هدارتن اسكو جلا او سمي كرتا مركا وقت دنبا داوع اي كرتا بريو كلا داوع دي كرتا ساعات كدي با داوع دي كرتا وكاس مركا سيدي فيسبوك بيج كلو ما مامولو اد او فودahay وحرجينا ما انت وخي كدنبايو وخي ولبا ابديدن او كسودري دونا ان شاء الله ماشي مركا وخا لغا ربا اديك ددال ان لي ماد اني وخا ولبا كتسدنا وا كتسدونا لكن اني انا موقالك كو داودا او براتيك كو سميو اسكو داي كو سميو وا ادغتا مركا مركا لايف غلي سدو كلي هلكانو كلا جول لايف ادي كرتا هدارتو كرييت ريل ادي كرتا ريليسكا وا موقالك كوبن سي تيك توك ايو مارتي اسناب شات عمل موقالك كوبن هل دقيقه كلا لو تلغلي istoriga waa istoriga meesha oo waba taqaaniin Facebook istoriga caadiga waaye marka waxa ogelinaa sida Facebook lacag looga sameeyo waa ku sheegay sida muqaal loo soo gelsho sida qoraal loo soo gelsho sida effortan loo sameeyo marka waxa ku sunaa sida lacagta loo sameeyo Facebook aad aamaneysa gaar ahaan meta business suite kaad aamaneysa kadib waxa taabaneysa halka ay ku qoran tahay all tools kadib waxa taabaneysa meesha ay ku qoran tahay creator studio creator studio marka aad taabatid creator studio already waa laga soo guray oo qaabka hore waa ka duwan yahay hadda marka aad taabatid markii wax ku keen doona halkaan halkaan ku keen doona marka halkaan ku keen marka waa u jeeda welcome to business to meta business suit ma fahmi see what is different alwada mukta cancel iska waxa yarka ah muhiimada aan online ah marka creator studio meesha aan soo taabana waxay tahay waxaan ugu soo biiraayo halkaan monetization ay halkaan ugu soo biiraayo monetization aad taabanaysa marka monetization taabatid halkaan waxa ka arki kartaa markiiba waxa lagu dhahay one page hal page kaliya meeshan kugu jiro with monetization issue yaani sharciga soomaan buuxinay waan ma fahantay adiga markaa waxa laga rabaa facebook si aad lacag u sameysid shuruudahan yar inaad buuxisid waxa laga rabaa inaad 5000 oo followers ah haysatid koo number 1 waxa laga rabaa inaad haysatid maartay 6000 oo daqiiqadood in la daawaday 6000 maalmood la soo dhaafay yaani 6000 maalmood la soo dhaafay 6000 oo daqiiqadood in la daawado awl meeqi aan jirtay lix boqol oo kun oo daqiiqo ah jirta de maanta waa symbol lix boqol oo kun oo daqiiqo iyo lixdan kun oo daqiiqo meega u dhaxeysa farqi aad is weydii waxa kale laga rabaa facebook aad inay ku jirto shan video oo active ah oo hadda shaqeynayso yaani shan video waa inay ku jirto marka kaliya shan video hadaa sameysid hadaa gashatid oo shan kun oo followers ah heshid lixdan kimaalmo lixdan kun oo qofood oo lixdan kun oo daqiiqo la daawaday lixdan kimaalmo la soo dhaafay facebook lacag ka sameyn kartaa marka eligibility ga runtii oo in stream adiska in xayisiin youtube yani in xayisiin ay ku siisay facebook aad u fududah 2023 hadaa facebook ina lacag ka sameysan ratid waa adiga dadaalkaada hadii adiga aadan seexan oo adiga aadan caajis ahayn oo adiga hansara aad leedahay shuruudihii waa la fududay dadaalkaada la imow in stream adiska marka shuruudaha aad u fududah waa inaad haysato 5000 oo followers 6000 oo daqiiqo in la daawado iyo 5 iyo 3 yani 5 video oo kali inay facebook aad ku jirto staraskan waxa u baahan tahay kun followers inay haysto kaliya laakiin tan ugu muhiimsan waa in stream ads xayisiinta marka muqaal aad daawanaysid soo dhex galeyso xayisiintaas lacagta u badan laga helaa marka shuruudaha hadii aad buuxisid xayisiinta halkana kala soconaysa halkaas waxa taabanaysa monetization ku qoranta hadii monetization halkaan ay kaaga muuqanin halkaan all tools aad taabanay kadibna waxa taabanaysa meeshan ay ku qorantahay creator studio hada creator studio way ka baxday sawta aan monetization aan soo gasho samujeed marka ugu horeysa laakiin ku jirtaa creator studio marka hore ku jirtaa laakiin marka dambe mid kale facebook update lagu sameeyaa oo creator studio mar dhaw hawada ka baxaa sidan awal hore dadka hore isticmaali jiray yaqaanaan laakiin mar walba update lagu sameeyaa marka mar walba adina update ha tidwaa marka waxa rajayna insha Allah facebook sida lacagta looga sameeyo waa fahantay marka meeshan waxa leedahay hadda view eligibility waakan in stream ads maxaa laga rabaa view criteria fiiri waxaa laga rabaa in ay haysato followers 5000 followers waxaa laga rabaa 6000 daqiiqo in la daawado 6000 maalmood la soo dhaafay 6000 soo majidid waxaa laga rabaa in ay haysatid
شن فيديو أو أكتف آه ما فهمت five videos أو أكتف إنا إنا يعني شن فيديو إنا كوجت فيسبوك هذا واي فيسبوك حنف عن هالكي فيديو بق إنه صدق دقيقة ليه ما فهمت أوكي أنت داس ميزة فيسبوك العوا كيليسا عرجينا أمريكا ما أنتوا حكيت دمبي إنا فضاته أو ما رتاي وحاس وديك ترى أمريكا سدال العكتي لوس مينا وحاجر واحد إذا account set up مركز شروطه الوصى أقوله account set up أجره account set up كمقال كان وديرانا هداك هداك صدره يعني ووح مارتي وبه فهن لكن مقال كلا يكسر الصمام دهنا هدي مقال كاس كلا سوق يسد أو إلا هل كان سوق أرتد أو شروطه أبو يسد وفيسبوك عشان تسدح لنا شرده صح وصارنت هاي قيبت كومنتي وجو صغر هدي فيسبوك بيج عقبتك هاي ستة قيبت كومنتي وجو صغر مقال كان مركز ولا لايك صار سيء ضد بدن وجاره هدي مقال كان ضد بدن إجعل لسان مقال هذا كلام يدوس بدن دهنا إن شاء الله سيدو كلنا هوبي إن تلاجرام كنا لسعت صوت أمر مقال صمود دوبي كرو مركز مالها مالها قار قرال أيها كوسو جوابا وحان سوق ليا مارتي تلاجرامك مركز سجن جاين له هذا ما سنتين وحيرة مركز هنا تسيو كلا فيسبوك سدى أديجو جوج سوماليا هذا استعمالي كرتها هذا فيسبوك وكوش شيء خوف دبده جوا إنه كوسو سمية كلاي ومارتي فيسبوك لجوسو سمية هذا سوماليا ككعسيد وكان على مكوش غناء مركز مقال كان وادير عليه وانا ربضان وصومان هاي حل الجلابة وقيت هاي انت هنك بدنا إني جاي يصير معنا هيو مركو حرجينا مقال كان مقال كوكو حقنا نكوسه وذاقو step by step وقابت اللباد وfree course يعني part 1 وقابتان لكن قابت حكت إن شاء الله هدي أدمارتي كاش مقال كاننا صاحب بدأ أسي شرقري وحاني إذا حسوسينا يا صاحب بيالدي جنال كسبسكرايب سارة وحي عاونيسا الالغوريتم يوتيوب إن مرة بقودك أي معني كل رجع ليان ولايك وصاران وسيشر جان سبسكرايب صاران ومقال كذا أي كهلان إن مل في عمو جرسيو. مرك أنا جانا سئ مقالب بدي كوسو قد بيو. هذه كنا أوفى إيدان عن ود عن سودر رجع لنا. مرك صاحب الأداء ما سنتين وأنا رجينا مقال كان مقال حقينا دين سوداج دون إن شاء الله وأنا جعل أنا صلافي وهم الأسود ضرا لكن وعن سوداج دون مقال كان كحجو إن وحياه تبي سوف ربضنا هذا عن تايم وهي الكرين إن دين سوداجو سدوا كلنا عن إذا بروح لي إلى سفر. مقال كان رنتي مقال كوكو حيغو وكان اوغو مهمسن يعني معلوماتك كوكو سو قدو دانونا مكو جيران انترنتك إن قف صومالي او كلو داغا اما حتى قف عادي او سفري كوكو داغو ويعادكتا وانا اقل لفتيقي مركا برانا اي كورسوين اي جهد فرابادنا كو بحي وليبا انا اقو اي تي باقرون اه اديقنا حرجينا ان شاء الله انا كلو داغي دانو انا ادي مهد علين دونتي مركا thank you very much انت انو مركا لكل من مباركين عبد شكرو دي جعلو ان الله رمضان مبارك الهي اعماشنا اقبلو أنا سوس الدعينا قيبت كومنتي وسوس الدعي هدي أدم وقالك محكى في أيدي وحنا كعصنا يا ثقة ضن هاوس استعمالن فيسبوك ومرك العكس مين يصير ثقة ضن هاوس استعمالن وحياه فاحشة ده كسوق بنين سأنا جن إذا دنبي يجلس وجارين هذا إن كجلس وجارين وحياه باص تيب أنا كسوق بنو ولما إن شاء الله هدو إلهنا في إيداي وحكو توس دونا سيد وقف ضد وحل بالجدهد عشرو ده كبوحين كرسي يعني شن تكونوا فلوريس يلحن كونوا دقيقة ده عشرة يشنت في فيديو بقى سيد أقول فوق الله سمين كرو تبي سفر بدنا كل وداعي دونا لكن أسكو حنانو مركز سعوين كرنا أنت إن مركز الكل منه ولكن ودي جعله إذن له رمضان مبارك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.